markaana waxaynu eegaynaa dowladda jabuuti oo ogolaatay dabcan inay dib u soo celiso hanti ay leedahay dowladda federaalka soomaaliya. Dowladda jabuuti ayaa soomaaliya dabcan u ogolaatay inay dib ugu soo celiso dhismayaal uu ku jiro dhismihii bangiga dhexe ee soomaaliya faraciisa dalka jabuuti. Safiirka soomaaliya ee dalka jabuuti Salaad Cali Jeello warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in safaaraddu ay ku guuleysatay in dowladda jabuuti ay u ogolaato in hantidaas ay dib ugu soo celiso gacanta dowladda federaalka soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in arintan ay suurto gashay kadib markii kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynaha dalka jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda jabuuti Ilyaas Dawaale. Ka safaarad ahaan doorkeenni waan qaadanay oo dadaal dheer kadib ugu dambeyntii waxaa noo suura gashay in heshiiska ay jabuuti ku wareejinayso hantida dowladda Soomaaliya uu noo soo gabagaboobo dabcan bishatan February marka ay 9-ka ahayd, buu yidhi Salaad Cali Jeelle, dinjiraha Soomaaliya ee jamhuuriyadda jabuuti. Salaad oo sanad iyo dhowr bilood ku magacaaba safiirka Soomaaliya u jooga jabuuti ayaa sheegay in markii uu xafiiska tegay uu dadaal dheer u galay sidii hantidaas ay dib ugu soo laaban lahayd gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Guryihii aan ku lahayn dalkan jabuuti oo farcii bangiga dhexe ee dalkan uu ku jiro hadda waxay soo galeen gacanta dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi diblomaasiga ugu sarreeya safaaradda Soomaaliya ee jabuuti. Intii uu xukunka joogay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu mamada uu soo galay wadashaqaynta dowladaha Soomaaliya iyo jabuuti, inkastoo uusan jirin khilaaf weyn oo sababi kara inay kala tagaan labada dal iyo shucuubta walaalaha ah ee Soomaaliya iyo jabuuti. Wayahay mogow Salaad Cali Jeelle, waayahan hadaladiis waa weysay. Xamarna ma joogo, ninku waxaa lagu mashquuliyay howla diblomaasiyadeed. Hadda wuxuu leeyahay shaqan qabanayaa oo hantidii maqneed baan soo celinayaa. Marka Salaad mis leedahay aad ba ugu habboonaa in goor hore loo magacaabo shaqadan? Dabcan Salaad Cali Jeelle waxaa lagu yaqaanaa in hadaladiisu aysan daah saarin, oo hadallo cadcad baa dabcan lagu yaqaanaa. Mudadinkii ama labadii sano ama sanad iyo barki ugu dambeeyeyna waxa uu ku sugnaa waddanka jabuuti, oo dabcan madaxweyne Farmaajo u magacaabay safiirka Soomaaliya ku matala ama waddanka u jooga inuu noqdo. Shaqooyin badan oo dabcan ay ka mid yihiin hadda arrintan hadda soo baxaysa ku aadan in uu dowladda jabuuti kala heshiiyey in hanti burburkii Soomaaliya kadib waddankaas jabuuti la geeyey siyaabo kala duwan baa ku tagtay in dalkii hooyo loo celiyo. Arrintaana dad badan dabcan ay soo dhaweynayaan. Marka Salaad Cali Jeelle dabcan waa shakhsiyaadka la yidhaahdo markay hadlayaan ama arrin ay falanqeynayaan ama xog ay bixinayaan, waa dadka lagu tilmaamo inuu ka mid yahay dadka sida runta ah ee Soomaaliya uga warrama.